xaalufinta ba'an ee lagu hayo dhirta ayaa sababtay in saameyn degdeg ah ay yeelato abaarta ku dhufatay Soomaaliya, taasoo keentay in boqolaal qoys ay lumiyaan deegaankoodii iyo xoolihii ay dhaqan jireen, kuwaas oo maciin biday magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya. Dhirta waxa ay leedahay faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin yaraynta isbeddelka cimilada, waxayna noolaha ka caawisaa inuu la qabsado noocyada isbeddelka cimilada. Waxaa sidoo kale saynisyahanadu ay ku doodaan in uumiga dhirta oo hawada la falgala uu qayb ka qaato nidaamka helitaanka roobka ee dhulka kaymaha ah, halka dhulkana ay ka caawiyaan inuu ceshado biyaha, taasoo yareysa qulqulka daadadka roobka ee mararka qaarkood masiibada nafeed sababa. Haddaba, xaalufinta ba'an ee lagu haya dhirta iyo abaarta soo noqnoqotay ee marar kala duwan ku dhifatay Soomaaliya sidee ayay saameyn iskugu leeyihiin? Sida uu qaba Dr. Mukhtaar Maxamed Cali oo ku xeel dheer cilmiga deegaanka, xal u helidda arrimaha abaaraha iyo dhibaatooyinka ay sababeen waxay ku xiran tahay sida bulshada iyo nidaamka dowliga ah ay ula tacaalaan dhibaatooyinka ba'an ee lagu haya dhirta. Waxa uuna qabaa walwal ah in 10 sano kadib dhul badan oo ku wanaagsan dhaqashada xoolaha in lama degaan uu isku bedelayo haddii xaalku sidan uu sii ahaado, isla markaana dowladda iyo dowlad goboleedyada dalkaba aynan la imaanin nidaam looga hortagayo kuwa xaalufinta ba'an ku haya dhirta. Waxa weeye, marka 10 sano ka bacdi dhulka Soomaaliya haddaan system la helin lagu joojiyo jarista dhirta oo la mamnuucin, waxa weeye waxay noqon doontaa macdan in lagu qodo iyo in sidaa lagu qodo, looma wax kale meeshaas kama imaan doonaan. Roobku marka saynisyahanadu waxay soo yiraahdaan dhirta soo jiidata, dhirta ayaa soo jiidato soo nuugto markii daruurtu ay dhirta dul hogato ayaa roobkii hora. Waxa weeye maaragtay marka waxaa ka dhaxaynaya markii geedihii la waayo oo roobkii la waayo, waxaa soo haraya bacaadkiiaa soo haraya, xoolihiina waa yaraanaya. Sidii xooluhu waagii hore waa adwad, geelu waa badnaa, maaragta loodu aaday u badneed. Hadda for example gobollada dhexoo kale lagama helo loo, wax la yidhaah ma jirto, wax loo laga heli maayo. Geeliina waxaa laga helaa, waxaa laga yaabaa nin 300 oo halaad lahaa inuu maanta leeyahay 5 naaf inuu leeyahay, 5tuna iyadoo hala waa wuxuu waa female iyo male moogta, waa labya dhadigi ratigiina waa dabran yahay, halihiina waa dabran yihiin, kuwa yaryaraaya ag jooga. Marka waxa weeye marka waxaa ka imaanaya marka roobkiina la waayo, dhirtiina la waayo, xoolihiina geeday harsaan ay waayaan, meeshaas waxaa ka imaanaysa reeshana ka imaanaya, nabaad guura ka imaanaya, dadkiina xoolaha ku tirsan independent ku yihiin, waxa weeye dadkiina maaragta noloshooda ciriiri gelaysaa. Dowlad goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Galmudug ayaa deegaanadooda ka sameeyey howlgallo ay ku baacsanayaan dadka ku howlan jarista iyo gubidda dhirta sida kuwa dhuxusha ka ganacsada. Xulin Cabdi Siibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba, si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Tayo waa Telesom.